halkii halka aan isku imaanay sababtii la gowantiga kufmiyadii sababta musharbaha ayaartii kiisa duurna waa la joogaa todoba sac ayaa sii ordayna inaan duur tukanno qareyno aan idin fasaxnaa rabna waxaan hadal ku dadajinaynaa taas baay ahayd marka muhiimadii waxaa waaye isku imaashadii maanta aan isku imaanay waxaa waaye walaalkaayni wasiirkaayni oo sharaf leh oo taqaamiin aadan maxamed jari ayaa maanta musharax noo ahaa oo gobnarka bandheera si aad maqasheen akhayaarkiis ma aha turkiis baa la soo baxay akhayaar bay waxbaskiis ugu tageen waa u yeerteen waxaan dhahay madmeera ayaan kaaga baahannahay adduunyadu waad u shaqaysay firinji waad u shaqaysay bangigaadi adduunyada waad u shaqaysay waxaad ka keentay waa aragnay kenya baad u shaqaysay hadda reer madeira meeshaad ka dalatay inaad u shaqaysaan rabnaa dhaheen xabiskiisa ugu tageen taasoo ugu soo baxay xafladan maanta waxay ka bilaawdo annaga waxaana la dhahaa midnimadii reer madeira ama fingris waxaa lagu dhahaa madeira united alliance waxaa la dhahaa ayaan la baxaynaa annaa qabiil uma jeedno wasiir qabiil ma yaqaano asagoo yarba ayaa iskuulka galay iskuulka ba adin ingiriis buu iska aaday ariis buu aaday shaquu meesh ka bilaabay wax qabiil la yidhaahdo annaga reer madeira qabiil baan na gubtay waan ku soo gubannay waan ku rafaadnay wiil baan ku beelnay dhalinyaro iyo oyaan baan ku beelnay marka wixii la rabo waxaa waaye rosi mandeira hal qofun baa fuuli halkii qof fuuliyaa waaye marka waa qofka reer mandeira mihili karo waaye qofka jinsigiisoo mandeira inuu mihili karo oo cadaala ugu maamulo oo raasmaalkoodii xoolahooda u badbaadiyo ninkan bilyeeniya bilyeeni oo adduunweynehi buu sii hahay toban wadan oo afrikaanba ayo bangigeed hahay marka idin maanta lacad intuu arko ku qabaamayo xoolahiis u malayna ma aha waxaa u malaynayaa waxaa loo dhiibto inay ammaano yihiin inay xoolo dalweyne leeyihiin inay yihiin oo yuu aaminsan yahay ta awadeedii waxaan rabnay inuu noo adeego dhaana waa nahaysa wax yarun buu iga yar yahay lixdayeeya buu sii socdaa ana todobaadeeya baa sii socdaa marka muddada yar inuu noo adeego ayaan rabna inuu noo toosiyo maamulkaayni inuu cadaalo ee bandheera ku maamulo ayaan doonaynaa marka hadda waxaan ku fadhiinaa reer mandeira oo dhan baan u fadhiinaa liisaan baa fadhiidaa burada baa fadhiyaan dabowdi baa fadhiyaan garra baa fadhiyaan qabiilka maqan male marxaan baa fadhiyaan marka intaas oo reer mandeira oo dhan waxaan leenahay maanta gabnar baan idin leenay idin keennay inaad ila qaabishiin